saaxiibyal muqaalkan aad hadda u jeedaan waxa weeye 2020kii markii aan bilaabay YouTube channel-kayga dabcan waa fiidiyowgii ugu horeeyay oo aan soo galiyo aaladan YouTube channel sidoo kale muqaalkan aad hadda u jeedaan waxa weeye waa xafiiskayga xaafad igu yaalo ama studio-yayga aan ku duubo muqaalada casharadan aan ku bixiyo sidoo kale saaxiibyal meesha aad fadhiyo oo aan idin kala hadlay waxa weeye waa xafiiskayga aan ka deganahay dalka Belgium dabcan muqaalkayga kuma saabsana farqa u dhaxaya xafiisadeeda YouTube channel-kayga iyo meesha aan ka bilaabay iyo meesha aan hadda joogo wuxuu ku saabsan yahay inaan laba talo oo aad muhiim ah saaxiibyal idin siiyo waxaan dareensanahay qof kastaba inuu u yaalo project ama mashruuc kaasoo aad weli qaban adoo sugayo the right time ama waqtiga saxda waxa laga yaabaa bilooyin inay waxa way ku yaalaan mashruuc is leedahay waqtiga sax lama joogo bilooyinkaasna isku bedaan sanado oo aad weli niyadada ka saarin in aad wax bilowdid laakiin aad sugaysid waxa dhahaan the perfect time ama waqtiga ugu fiican aad hawsha qaban lahayd dhan dhaqaale markii noqoto dhan waqti markii noqoto iyo dhan xirfad markii noqoto haddaba saaxiibyal muuqaalkay maanta wuxuu ku saabsan yahay there is no perfect time ama ma jiraan waqti ugu fiican wax kasta oo baad inaad bilowdid aad helaysid dabcan YouTube-kayga haddii aan dib ugu laabano YouTube-kayga saaxiibyal waxaan ku bilaabay microphone waxaan ku bilaabay $15 quality-giisa oo sa fiicnayn waxaan ku bilaabay taleefankayga markaasi aan ku duubiyay waxa weeye muuqaaladeeda sidoo kale nal waxa ay ahaa ring light-kan dhalinyarada TikTok ee aad u isticmaala oo asna $12 miiska aan fadhiyay markaasi iyo kursiga aan ku fadhiyay waa miiska qadada gurigeyga qaybta waxa weeye barandada waxa loo yaqaan ama waxa weeye salonka hadii muuqaalka si fiican u fiirsan background-ka iga dambeeya waa iska normal waqti xaadirka marka hadii aad fiirsan YouTube channel-kayga dabcan waxa haystaa kamarad fiican ba haystaa microphone fiican ba haystaa oo $200 aan ka bixiyay waxa haystaa saaxiibyal waxa weeye nalal waaweyn oo waxa weeye softbox oo si fiican muuqaalada deeruntii waxa weeye u soo saaro xafiis baan guriga ka sameeyay computer leh miis leh kurti fiican leh dabcan marka waxaan ka wadaa markaan YouTube-kayga bilaabayay waxaan ku bilaabay qaab ma taqaana imperfection dhalinyaro badan marka maanta waxaad dareensanahay in ay raadinayaan perfect time marka muuqaalkayga saaxiibyaal maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii aad laba shay isku heshid in aad project-kaas ku yaalo aad ka guuleysid taasoo ah commitment iyo waxa weeye consistency dhalinyarada marka waxaan aragnaa muuqaalka daawanayso inay iska ilaabaan perfect time inaad helaysid mashruuc kasta aad bilaabaysid inta hadda ahaysid materiaalka iyo waxa weeye waxyaalaha hadda awoodid marka gacantaada ku jiro ku bilow gadaalbi waxa weeye ka fiicnaanaysaa oo guulka gaartaa tusaale kale YouTube-kayga xilligaas dabcan dhaqaale maysan aan kaamirada kasto xafiis maysan runtii aan dhisto waxa weeye nalal waaweyn iyo mataqaana microphone qaali ma awood xilliga marka YouTube-kii bilaabay mar qaab waxa ku bilaabay imperfect ah oo intii aan heli kar markaas microphone $10 nal yar $12 miiskada baa ku bilaabay by the way step by step marka anoo project-ka wato YouTube-kii mataqaana lacag bii sameeyay waa develop kareeyay oo xilli mataqaana waxaan awooday aan qalab kasta u baahanahay markaan soo iibsado marka waxa ka wada saaxiibyal mashruuc kastaba hadda niyadeeda ku jiro inta hadda awoodo ku bilow hadii aad business bilaabaysaa hadda bilow inta awoodo ku bilow hadii ma taqaana waxa way aad waxbarasho rati inaad bilowdo isla hadda bilow adoona sugeynay waqti badan aad waxa way asleeda mustaqbalka waa heli doonta ama adoona sugeynay lacag asleeda shaqaysa kadibna ma taqaana project qabso mid kale waxa idin sheegayaa damoor waxa way da'da sii weynata ama damoor waqtiga sii bato mashquulkaaga uu sii badanayaa perfect tan wiliga mehriisi saaxiibyal waxa jiray in waxa wajeenayga YouTube xilliga aan ku soo dhex jiray markaan YouTube-kii bilaabay waliba qalabka raqiiska oo waxa aan heli karay raqiiska aan ku bilaabay mar waxa jirtay marka waxa way aan shaqo fiican helay aan awooday inaan mataqaana kaamiroodin iyo qalab badan computer aan mataqaana gear staff badan soo gato aan u soo adeego waxaana marka xilliga aan ku farxay waxa ka mid ahaa in YouTube-kii xilligaasi uu haystay subscribe aad u badan tusaale kale 10,000 oo qof bukur dhaafayay 50,000 subscribers ba haystay taasoo markaasi motivation badan aan haystay marka kamerada gadanayo marka computer gadanayo marka xafiiska aan dhisanayo marka waxa weyn nalalka aan gadanayay waa xilli waqtigaana YouTube-kayga uu waxa weyn soo shaqeeyay successful almost uu noqday marka saaxiibyal hadii aanan YouTube-kayga barigaas aan qaabkaas ama qalabka yarka aan haystay hadii aan ku bilaabi lahayn maanta fursadahan aan haystay ayaa ganacsiga aan haystay ma haysan dabcan marka YouTube-kii bilaabay waxaa bilaabay mataqaana blog wax dhahaan article aan soo qori jiray oo lacag badan baa ka sameeyay waxaan bilaabay wax loo yaqaan academy ballaaran baa sameeyay oo ilaa 3 course
waaweyn ee ka baxaan oo e-commerce lagu barto digital marketing lagu barto Alibaba lagu barto blogging iyo affiliate marketing lagu barto waxa sameeyay shirkada website designer oo runtii waxa weeye een agent ballaran dad badan aan u sameeyay taas oo finally ii saamaxday in aan hadda xafiiskan aan gelisano businesskeena maadaama uu ballaartay marka waxa soo dhin waxa ka dambeeyay waa YouTube channelkayga taas oo aan ku bilaabay qaab imperfect ah ama waxa weeye een qaab mutaqaan wixii markii aan heli karo aan ku bilaabay marka hadii aan dib dhigan lahaa oo aan isdhiil lahaa niyo shaqeyso shaqo aad lacag fiican aruuri kaamirada gado $10,000 waxa weeye microphone gado istiyaari editing xoog u baro background iskaaga xafiiska waxa la yaa marka waxa maalgashi badan inaan sameyn lahaa marka hadii aan qaabka u fakar lahaa dabcan macquul iima noqoteen waxaan sameeyay ama joogniga runtii aan soo maray YouTube kaga markaan bilaabay qaabka infatiga lacag baa ka soo saarayay lacag kasta isoo gashay markii YouTube ka kala bar asan ku celin jiray marka sa microphone ka iska bedeli jiray waxa uu edit ka ku sii hagaajin jiray koorsooyin baa qaadan jiray xafiiska waxaan heli karay baasim ilaa uu weynaaday aan awooday waxa dhan in aan bedelo marka saaxiibada waxaan ka wadaa haduu oo project ku yaala ama shaqo ku taala in aan bilowdo laba shay un baa laga baahan yahay waxa loo yaqaan commitment oo ah in aad bilowdid inuu blow ka soo go'o waxa marka aad heli kartid waxa weeye material wax allaala waxa jecashay niyadaada ku jiro in aad hadda bilowdid taasoo ku saamaxaysa mar dambe inaad ku farxad doontid shaqada xilliga aad bilowday joonigaaga sidoo kale saaxiibada waxaan la ka hadlay waxa loo yaqaan consistency oo loo yaqaan joogteynta waxa dhahan consistency beats perfection bay dhahan in aad perfect noqotid oo ma taqaana wax kasta waxaan ba sikeeyay macquul maahan laakiin hadii aad joogteysid waa guuleysanaysaa waayo marka wax joogtaysa markasta wixii waxba ku dareysaa dabcan guriga marka la dhisay step by step waa la joogtayaa dewaal la dhisay hoos baa lagu soo bilaabaa foundation baa lagu soo bilaabaa ilaa meesha u dambeysa qofka la gaaray marka waxaan ka wadaa hadii aad wax joogtaysid aad hadda bilowdo joonigaaga joogtaysid wadi wadid maalinba saa wax ugu dareysid finally waxaas arkaysaa ayadoo kaasoo dhamaatay laakiin marnaba heli maysid waqtiga ugu fiican mataqaana ama mataqaana perfect time ama mataqaana dhaqaalaha ugu fiican asalay wax ku bilow marna meelisa wax kasta waxa lagu bilaabaa qaab imperfection marka dhageysatid saaxiibada ama akhristaan qisooyinka dadka google su'aalo kale ninkas kale mataqaana facebook mataqaana google mataqaana qolyaha iskuula qaabka ku bilaabay marka artan garish ku bilaabeen computer mataqaana iska daal inay wax ku sameeyaan mataqaana shaqooyin badan ku soo bilaabaan hadana waa artay facebook de millions mataqaana xafiisyo leedahay mataqaana waa kamer mataqaana network kisa moorta mataqaana billions ah dabcan marka xoogaa waxa gaarsiiyay marka wax awooday buu ku bilaabay adduunka waxa kastana saasi marka waa runtii caado fiican aan dhalinyarada maanta rabin aan kula tiri waxa weeye project ku yaalo qorshe leedahay hadaf leedahay waxa hadda awooda ku bilow joogtee finally waxa arkaysaa marka u dambeysa inaad dhimeysid xataa hadii aad saacad heli kartid waxaasi samee adoo isla waxaan wax saacad ka badan buu u baahan yahay projectigaas haddana saacaddaas markii isku arurdha sanadkii wax badan bay noqon doontaa buugga dhaho Atomic Habits oo qoray Neil James Clear baa runtii waxa weeye wuxuu ka hadlaa wax la yaqaan caadooyinka wanaagsan tusaale kale wuxuu ku leeyahay 1% hadii aad maalinkaaga ka fiicnaato shalay kale just 1% wax weyn soomaa shalay meelba waqti ku dhumisay meelba waqti ku dhumisay 2 saac oo kale ka soo qaad maanta isku day inaad saacad ku dhumisay wixii برين ما تقانا صوت الدقة اسكت جلت واحد اسكت إذا هل برنتج إن إمبروفمنت كسمين سيد ما علين تعال سؤال كلا دي هذا واحد خرج كلا بوقا هذا ما أنت طبعاً دقة آخر بري صوت الدقة آخر هذا من الساعة آخر هدي اسكت حرفة هذا برنتج كورتون يبسو ما أنت هل مقال دعوة بري لهم مقال دعوة مركب واحد كل يهاي تاني ما تقانا إن تشنجز كأسامي سي مركب سنة كلا فيليو مركب ماك بور ريتر تسبع صباح يوقع بوق إن دلوع ذا مقالية مركب واحد قوضة واحد هدي هي سيد aan ayno in waqti uu ku jiray wax la yaa dhaqaale dar ku yeesay laakiin inta hadda heli kartay wax kasta ku bilow sanadka marku dhamaado ama sanad noqotay short period wax la yaaba wixii result weyn soo saaraya marka waa caado fiican laakiin hadii excuse-ka iska bedis asalay okay waqti fiican baa sugaya meher doontid runtii waqti fiican anaa ku yiri waqti fiican meher doontid damoor aad mataqaana si joogtid waa damoor mashquul ka oo si bato waan damoor wixii aad rabtay project-ka niyadda uu ka sii baxo tamora de kasi fegaat waqti ugu dheerada madama culays badan aad dareemis marka saaxiib yaal waxaan idin kugu la talinayaa wax loo yaqaan in commitment iyo go'aan inaad wax kasta aad bilowdid iyo meesha u dhimatay waxa way joogteynta labada hadda isku heshaan project kasta ilaahay inta ka saaratid uu ku ansaxayaa wuu ku guuleysanayaa dhamaan saaxiib yaal baan salaamayaa ama santii